suuragal ma tahay madaxweynaha Soomaaliland inuu saxiixo isafgaradkii Itoobiya iyo Soomaaliland iyadoo ay doorashada ka dhiman yihiin maalmo aad u kooban iyo muddo-xileedkiisuna uu ku jiro tirsiistii ugu dambeysay waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynuhu uu safar ku tagayo magaalada Addis Ababa iyadoo uu heshiiskii isafgarada halkaasii ku soo saxiixi doono waxana kaga sii horeeya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Ciise Kay هذا شروع سومالي لان محاي كاقبتا مركا وقتكو سيدان اوكالي قبابسي اوي هاي صحيحة مدحدا محاسي كاسودا ودن كايتوبيا وبحينتين نن هايين كفلاقين اينا وراركي يقدم بي مدحويناها سومالي لان موسبيحي عبديه او سند كان بلوغيسي هشيس لقالي ابي احمد كايتوبيا ايا هشيس كاسي او نقضي متصودا هاي سيدا اوكالينا لكل مي عرقالا دفر بلان هسي يشيها تن ايا لدبقلين ايا اسافكارت كاسي ان هشيس رسمي اللو بدلو iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Ciise Kay uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya qorshayaasha tan si weyn u dardar gelinayo waxana uu halkaas ka dhagax dhigay safaarada ay Soomaaliland ku yeelan doonto markii ugu horeysay waddanka Itoobiya waxana si weyn loo hadalhayay toddobaadadii ugu dambeysay in madaxweynuhu uu safar ku tagi doono inta aan codbixinta loo dareerin oo loo socdo doorashooyinka Soomaaliland magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya halkaasii uu ku soo saxiixayo heshiiskii safgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya diblomaasiyiinta xukuumadda haatan ay maalmaha yari u dhiman yihiin muddo-xileedkeeda iyo xisbigeeda kulmiye ayaa qaba inay guul taariikhi ah u noqonayso hadii heshiiskaasi qalinka lagu duugo ayna ku helayaan taageerayaal badan oo haatan u janjeera dhinaca isbeddel doonka waxaasi calaamada su'aal saaran tahay madaxweynuhu maadaama muddadiisii ay gabaabsi sii tahay ma saxiixi karaa heshiis noocan oo kale ah sidana uu awood badan xeel dheerayaasha shuruucda Soomaaliland oo ay warbaahinta xuquuqal wax ka weydiisay ayaa noo xaqiijiyay inuu saxiixi karo madaxweynuhu heshiisyo waaweyn iyo kuwa yaryarba inta aan laga gaarin marka ay ka harsan tahay doorashada 7 oo kaliya markaasi oo ay xirmayaan heshiisyada uu madaxweynuhu saxiixi karo ilaa iyo inta lagu dhawaaqayo madaxweynaha ku guuleystay codbixinta tanina waxay ka dhigan tahay inuu waqti haysto madaxweyne biixi uu weli ku saxiixi karo heshiiskii isafgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya oo mid rasmiya uu kaga dhigi karo barar badan oo la wariyay bixitaanka madaxweynaha ayaanu safarkaasi dhicin hase yeeshee iminka maadaama uu wasiirkii arrimaha dibadda uu ku sugan yahay Itoobiya waxaa si weyn loo hadalhayaa in madaxweyne biixi uu kaga daba tegi doono iyo wafdi uu hogaaminaya heshiiskaasina si rasmiya loo saxiixi doono inta aan la gaarin doorashooyinka Soomaaliland oo ay ka dhiman yihiin maalmo yar